kulankii kooxaha Manchester United iyo Liverpool ee xaddi ee dib loo dhigay kadib mudaharaadadii taageerayaal tiro badan oo jabsaday albaabada garoonka Old Trafford ayaa hadda waxaa laga fikirayaa xilliga suurtagalka ee la ciyaari doono. Jamaahiirta ayaa qasab ku galay garoonka Old Trafford ayaa waxa kale oo ciyaartoyda ay u diideen inay ka soo baxaan hoteelka ay ku jiraan iyagoo xidhay wadooyinka garoonka soo gala, taasina waxay keentay in ciyaarta la baajiyo. ciyaartoyda iyo tababarayaasha Manchester United ayaa hoteelka joogay ilaa waqti dambe oo xalaya, ugu dambeyntiina waxay u baxeen guryahooda maadaama garoonku xidhan yahay. Kulankaasi ayaa waxaa hadda lagu aaminayaa waqtiga kale oo la ciyaari doono iyadoo jadwalkuna ciriiri yahay, taas oo walaac ku ah labada kooxoodba, muxuu Premier League ka yidhi. Kadib markii ay taageerayaashu jabsadeen albaabada garoonka Old Trafford oo waxay ku jireen ciidamada ilaalinayay, waxaa qasab noqotay in ciyaarta la baajiyo. Go'aanka waxaa hadda wada qaatay ciidamada booliiska ee u maare waayey joojinta mudaharaadayaasha labada kooxood ee Premier League iyo mas-uuliyiinta dowladda ammaanka iyo badqabka qof walba oo garoonka Old Trafford ku sugnaa ayaa la sheegay in ay ka mudan yahay in ciyaartu ay qabsoonto. Premier League waxa uu sheegay inuu fahamsan yahay ixtiraamna u haya dareenka taageerayaasha, laakiin ay cambaareynayaan dhammaan falalka qalalaasaha dhaawacyada ay geysteen in ay jabinayaan sharciga xakamaynta coronavirus. Waxa uu Premier League intaa ku daray in ay go'aamin doonaan waqtiga kulankaasi baaqday la ciyaari doono. Goorma ayaa la ciyaari doonaa ayay su'aashu hadaba tahay. Premier League waxa uu xalay ku gaabsaday in uu kaliya dib loo Premier League wuxuu xalay ku gaabsaday in kaliya dib laga go'aamin doono waqtiga, laakiin usbuucan suuragal maaha. Manchester United ayaa waxay Khamiista la ciyaari doontaa kooxda Roma lugta labaad ee semifinalka Europa League oo ay ugu tagayso dalka Talyaaniga. Bilowga toddobaadka dambe ayay sidoo kale labada kooxood ay la kala ciyaari doonaan Leicester City iyo Fulham, halkaasina suuragal ma aha, waxaana meesha taalla in xil ciyaareedkan lasoo gabagabayn doono 23 May. Waqtiga ugu macquulsan ee la hadalhayo ayaa waxa uu yahay dhammaadka toddobaadka dambe. Miyaa dhibca laga jariya kooxda Manchester United? Warbaahinta Ingiriiska ayaa sheegaysa in Manchester United lagu ciqaabayo ficilkan ay taageerayaasheedu sameeyeen, laakiin lama filayo in ciqaabtu noqon doonto in dhibca laga jaro, sababtoo ah waa tallaabo aad xad dhaaf ku ah kooxda Manchester United.